are Saliban awleed waxa xurriyada laga qaaday oo la xiray 20-kii bishii shanaad 2022-ka waxana xurriyadiisii rasmi ah u helay maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 7-aad are Saliban awleed oo ka caana baraha bulshada oo in ka badan 60 maalmood ku xidhnaa xabsiga Gabiley ayaa maanta xurriyadiisii dib u helay garyaqaan Cabdirsaaq Saabir oo qareenka u dooday are Saliban awleed ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee kiiska are soo maray. Are Saliban awleed oo loo haystay inuu aflagaado madaxweynaha Jabuuti, are oo ah muwaadin Soomaaliland u dhashay iyo Jabuutiba, are wuxuu xidhnaa muddo 96 cisho ah. Maanta ayuu xorriyadiisii dib u helay oo ay maxkamadda rafcaanku sii deysay. Are oo loo haystay madaxweynaha Jabuuti ayuu aflagaadiyay oo eedaas oo aan ikhtisaas maxay ahayd aanay u lahayn maxkamaddu oo ay labadii maxkamadood maxay ahayd go'aan cadaaladeed isku raaceen maxkamaddii darajada koowaad ee Gabiley iyo maxkamaddii darajada labaad ee maxkamadda rafcaanka gobolka Muljeex oo saaka ku dhawaaqday in uu dambilaawey yahay oo xorriyadiisii si rasmi ah u helay oo maxay ahayd aad baan ugu faraxsanahay waxaanan leenahay waxaan aad ugu mahadcelinaa labadii maxkamadood ee go'aanka cadaaladda isku raacay ee sii daayay arrinka are loo haystay oo qaranka ku ceeb ahaa oo madaxbanaanida qaranka ceeb ku ahaa oo kiis aanu hayn maxay ahayd Soomaaliland khuseeya oo ay labadii maxkamadood kiiskaasi xuduud la'aan ay ku sii daayeen ikhtisaas la'aan iyo awood la'aan ku sii daayeen. Maanta maxkamaddii rafcaanku markii ku dhawaaqday xorriyadiisii si rasmi ah u helay banaanku joogaa. Muddo intee le'eg ayuu are ku xidhnaa xabsiga Gabiley? Are Saliban awleed waxa xorriyada laga qaaday oo la xiray 20-kii bishii 5-aad 2022-ka waxana xorriyadiisii rasmi ah u helay maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 7-aad 2022-ka. Aad baan ugu faraxsanahay inuu xorriyadiisa helo. Wax kale aad ugu faraxsanahay inuu maanta banaanka joogo oo xorriyadiisii dibadda uu ku qaadanayo farxadda. Waxaan leenahay labada maxkamadood, maxkamadda darajada koowaad ee Gabiley iyo maxkamadda rafcaanku, go'aanka cadaaladooda ay labadooduba soo saareen way ku mahadsan yihiin. Xamse Xayid, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.